Nal Television oo laga leeyahay maamulka Israa'il waxa uu sheegay in guutooyin ciidamada Mareykanka ah oo ku gaashaan hub iyo saanad culus oo military oo hoostagaya taliska gaashaan buurta NATO ee bariga Yurub in ay xadii shalay soo gaareen saldhigyo waaweyn oo ku yaala waqooyiga waddanka Poland iyo waliba dalka Jarmalka. Kanaalka lixaad ee wararka dibadda ee ka dhisan maamulka Israa'il waxa uu sheegay in ku dhawaad 20 diyaaradood oo noocoodu yahay F-35 oo ka mid ah diyaaradaha dagaal ee ugu casrisan dunida ee Mareykanku soo saaro ay iyaguna shalay ku soo degeen saldhig military oo ku yaala Luxembourg, kadibna ay qaar ka mid ahi uga sii gudbeen ilaa ee dhinaca Poland. Muddo kadibna, laba ka mid ahi duulimaadyo aan la ogaan ujeedadoodu ku samaysay dalalka Jarmalka iyo Poland oo ay ugu dambeyn ku soo degeen saldhig ku yaala duleedka Warsaw, caasimadda Poland. Warbixin uu telefishinka Israa'il ka diyaariyey xaaladan oo ka cadhaysiisay maamulka Moscow ayuu ku sheegay in labadii diyaaradood iyo kuwa kaleba waqtigan ku sugan yihiin Poland. Waa dhacdo naadir ah oo muujinaysa xaaladda kacsan ee u dhaxaysa Mareykanka iyo Ruushka. Markii ay diyaaradaha Mareykanku ka soo degeen Luxembourg, waxa ay soo dulmareen Jarmalka, kadibna waxay u gudbeen Poland iyagoo oo aad ugu dhowaaday xuduudda waddanka Ukraine, taasi oo ah tallaabo ay hubanti tahay in Ruushku jawaab cad ka qaadan doono maadaama uu u arko dagaal cad oo NATO isku diyaarinayso. Sidaas waxaa lagu yidhi warbixinta telefishinka Israa'il. Telefishinkan oo inta badan ku takhasusay ama baahiya kana warrama arrimaha ciidamada iyo istaraatiijiyadda ayaa intaa ku daray in ugu yaraan laba diyaaradood oo noocoodu yahay F-35 oo Mareykanku leeyahay ay ku soo biireen 24 saac ee ugu dambeeyey saldhigyada ciidamada gaashaan buurta NATO, waxaana xukuumadda Ruushku heegan buuxa gelisay xog baarisaha la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey ee NATO iyadoo raadaarada iyo saldhigga la socodka hawada ee Ruushku helayo xogta la xidhiidha dhaqdhaqaaqyadan duulimaad ee military ee NATO. Saldhigga ciidamada cirka ee Mareykanka u qaabilsan qaaradaha Yurub iyo Afrika ayaa horraantii toddobaadkan ku dhawaaqay in ay heegan buuxa geliyeen 6 dagaalyahan oo ah diyaaradaha noocoodu yahay F-35 oo ku sugan badda Baltiga si ay u taageeraan howlgallada ammaanka hawada ee gaashaan buurta NATO. Diyaaradaha dagaalka jiilka shanaad ee F-35 ee Mareykanku waxay taageeri doonaan howlgallada difaaca hawada ee NATO ayaa lagu yidhi warbixintan. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay u muuqataa in dagaalyahanada F-35 oo ah kuwa ugu horumarsan adduunka aanay dhabarka ku qaadan doonin muraayadaha raadaarka ah ee lagula socdo saldhigyada in lagu basaaso. Sawir ay daabaceen ciidamada cirka Mareykanka ayaa muujinaya in diyaaradaha duulimaadka sameeyey ay lahaayeen qalabka aaladaha raadaarka isku gudba ee isku qariya ee loo yaqaano radar reflectors, oo ah aalad si bareer ah hawada uga saarta diyaaradda oo aan lagu guuleysan in muuqaaladeeda la soo qabto, taasoo muujinaysa in aanay qaadin tallaabo cadowtinimo ah oo u baahan in la qariyo sida ay ku doodayaan Mareykanku. Tani waxay noqon kartaa markii ugu horreysay ee diyaaradaha Mareykanka ee loo yaqaano F-35 lagu arko meel u dhow hawada dalalka xaaladda colaadeed hadhaysay, welina Ruushku kama hadal.